iyadoo markii ugu horreysay magaalada Hargeysa laga furay shir loogu magacdaray shirweynaha qaran ee warbaahinta Soomaaliland oo maalintii labaad ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga soo saaray 9 qodob. Kow, in warbaahintu si mugla ugu dhug lahaato kaalinta muhiimka ah ay ku leedahay horumarinta waddaniyadda, ilaalinta qaranimada Soomaaliland, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliland. Laba, in si midaysan looga hawlgalo horumarinta tababarka, dhowridda xurmada suxufiga iyo sidoo kale helitaanka dhammaan baahiyaha ka maqan warbaahinta Soomaaliland. Saddex, in aan si sharciga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaateyn karin suxufiyiinta ka hawlgala warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland. Afar, in warbaahinta Soomaaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Soomaaliland. Shan, in la dedejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Soomaaliland iyadoo ay ka wada tashanayaan dhammaan bahweynta ay khusayso hawshani. Lix, in warbaahintu ay ka ciyaarto kaalinta ay ku leedahay horumarinta ilaalinta afka Soomaaliga. Toddoba, waxaa shirweynuhu xusay heerka kala duwan ee ay soo martay warbaahinta Soomaaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoonyahanka shirweynahan ka soo qayb galay isla wada qireen in warbaahinta Soomaaliland ay samaysay horumar la taaban karo isla markaana ay jiraan habqabado u baahan in la wajaho. Sideed, inaan saxaafadda Soomaaliland ku mashquulin baahinta arrimaha siyaasadeed oo keliya ee ay qaadato doorkeeda la xidhiidha baahinta arrimaha bulshada, ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaalada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada. Sagaal, in warbaahinta Soomaaliland aanay fursad siinin cid kastoo waxyeelo u geysan karta wadajirka bulshada, amniga iyo qaranimada Soomaaliland gudaha iyo dibadba. Warmurtiyeedkan ayaa lagu yidhi sidan, waxaana si wadajir u soo saaray wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland iyo sidoo kale ururada Soolja iyo Wija. Khalid Fantastic Somali Cable, Hargeysa.